mashaariicda sida airport-ka magaalada Burco xukuumadii hore uu hoggaaminayay madaxweyne Siilaanya lagu eedeeyo wadaduna kamid ahayd inay xagrateen ama baan ay si weyn uga qayb qaadan iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee gobollada bariga Soomaaliland oo inta badan dadku ay yiraahdaan dib u dhac weyn ay ka jira aleehan aad ugu doodaas maxaad ka qabtaa horta waxyaabaha ugu badan ee gobollada bariga ka hadlan waa waxyaabaha mashaariicda waana dadkii siyaasad bay ku indhabeeleen waxyaaba muhiimka weeyaanay ay binaadamku noloshii taabanaya markay kaala hadlaan adigana ku saameynaya mas-uulka kalena saameynaya iyaguna dee wax la taaban karo oo noloshii hoogara ay markaa ka hadlayaan marka anigu maalin dhowaato aan Burco joogay bil meelaha waxay ka dhiman yihiin dadka badankiisa aanu saragnay waxay igala hadlayeen mashaariic waxqabad walaayeen xukuumaddii Ardisteen dhiga gaarsii airport-ka aad carab ku dhufatayna waa ugu muhiimsanaa oo waxyaaba ugu muhiimsan buu kamid aha waxaana keenaya magaalada la yidhaahdo Burco waxa weeyaan waa magaalo aad iyo aad u weyn waana marka la Soomaaliyaba la isku duro Soomaaliba dhulkeeda waa magaalada saddexaad ee uguna ballaaran uguna dadka badan leh airport-kuna waa xidhan yahay marka si ay arintaas looga galgalan karaa ma jirto marka dadku dee kala hadlayo laakiin marka soo qaadee xukuumaddii hore iyo xukuumaddan labaduba horta dawa kulmiyo oo isku xukuumaddii hun laakiin xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanya airport-ka Hargeysa dhistay ka berberay dhistay haddii waqti uu ka dhamaaday iyagoo aan airport-dii kale magaalooyin kale dhisin waxaa xilku imika dee saaran yahay oo focus-ku kusoo wada jeeda xukuumadda Muuse oo dee dadku dee isweydiinayaan ama dee gartuba taha in imika iyagana dee airport-dii kale dhisaan weliba airport-ka Burco oo dee muhiimadda intaa leeg dalka oo dhan ku leh marka lama odhan karo dee way hagratay oo dee waqti mar airport-da dalka oo dhan may wada dhisi karaynin laakiin hadday labadaa dhistay oo airport-da muhiim ahaa imika ayaa qiyaasaya inuu waqtigan dhismayo waxaana dee sidan warka ku hayo madaxweynaha Muuse inuu dowlado badan kala hadlay inuu haddana lafteeda howlgalkiisii ku jiro ayaan dee xoogaa lu hayo ma kala warliin marka sidaas horta airport-ka iyo dhinaca kale mashaariicdana mashaariicda waxna waa socdaa waxaad moodaa in Soomaalida waxay tiraahdaa dheri nin ku dhowbaa laf kala baxaa meelahan caasimadda iyo ku dhowdhowaynay mashaariicda markiiba gacanta la gaadhayaan oo xagga bariga iyo gobollada iyo had iyo jeer cabatin badan baa ka jira laakiin waa khasab in la daboolo cabatinada noocaas oo kale ah xilal iyo dhajiyo iyo wasiiro iyo agaasimayaal iyo waxaa laga hadloo dhin ma rabo isbedelaan ma rabo yimaadaan macno ma sameeyaan ilaa iyo intii siyaasadii soo jirtay xilal baa la qabanayay haddana waa laga tegey laakiin waxa hadhay ee raandhiis kale macnaha leh ee ama lagaaga girhelaya amaad ku girhelaysa waa mashaariicda marka taana kulley diwaana laga hawlgelaya horena waa looga hawlgalay iminkana hawshaydii qalqaaleeda waa lagu jira matalan gobollada bariga oo kale waa dee dhul ahaanna waa gobollada ugu ballaaran dalka waana gobollada uu dhaqaalaha dalka ku tirsan yahay oo dhaqaalaha Soomaaliland wuxuu ku tirsan yahay gobollada bariga waa laga yaabaa in badan dadka dhagahooda lagu celceliyo la yidhaahdo dakhli kama soo baxayo xasaasa laakiin waxaa la isku khaldaa waxa weeyaan revenue collection-ka oo dakhligan la ururinayo iyo dhaqaalaha waanu iman doonaa dakhliga laakiin dhaqaaluhu wuxuu ku tiirsan yahay oo lafdhabar u ah xoolaha dalkeena oo qof kastaaba dee uu garanaya qof dhaqaale bartay iyo qof aqoonyahana iyo qof caadiba uu garanaya inuu dhaqaaleena ku tiirsan yahay xoolaha lacagtaada inaga soo gasho oo aynu dhoofino oo dhaqalo oo soo saarno waxaa soo raca waa lacagta adiga iyo dadku ay qurba joogeena dibada ay nooga soo diraan marka laakiin inta ugu badani waa xoolo xagee ka yimaadaan reer miyigay ka yimaadaan ninka neefka dhaqa ayaa warshadiiya soo saaraysay soo kicin dhaqaale markaasu
saldhigii su'aalka xoolahaynuna inta ugu badan waxay joogan gobolada bariga marka dadka dhaqaalahayna haya waa dadka reer bariga ah ee gobolada bariga jooga hadaan xoolaha dhiji lahayn oo xoolaha aanay hayn lahayn dhaqaalaha ma inaan haysanayn inaan ku faano in yaro beeya ah oo kale oo gobolada bariga ah baynu dhoofinaayo dibad u dhoofinaa inta kale ah dhulkan iyo deyntan wax cidna ku filan maaha marka saas horta dhaqaalahaynu gobolada bariga u tirsan yahay mar walba ay tahay in la ogaado in dalka dhaqaalihiisu uu dhinaca bariga yaallo ee lafdhabarta dhaqaalaheedu qodobka labaadna waxa weeyaan dakhliga cashuuraha cashuuru sida dee qof waliba yaqaano cashuurta waxaa bixiya consumerka qofka shaaha cabbiya ka shaadhkan iibsanaya ka gabdada bariiskaa meesha ka iibsanaya hadday qaadkan iyo waxaan kale tahay qofkii dee isticmaalaya qayilay kaasaa cashuurtii toos u bixiyey meesha uu soo maraya istabtu taali cashuur ma bixin may bixin cashuur waa basic qof waliba garanayo marka waxyaabaha hadii jeer khaldan baa kamid doodaa khaldan ee dadka lagu celceliyey celceliyey bay kamid tahay matalan qaadka soo maray ee kala beer soo maray ceerigaaba ku cunaya ka burco ku cunaya ka hargeysa ku cunaya ka berbero ku cunaya iyaga buuhoodla ku cunaya ascaanood ku cunaya bay cashuurta bixinaya not necessarily istabtu inay lacag bixisay maaha marka cashuurtuna dee waa sidaa iyadana naturekeeda iyo xaqiiqadeeda dhaqaaluhuna waa waxaad soo saarto ee dalkaa ku tirsan yahay waxaynu soo saarnaana de bari bay yaalay wadde xoolaha eeg dee waxa xoolo dalka yaalla oo dhan galbeedka oo dhan xoolaha yaalla gobolka sanaaga qura xoolaha jooga ka badan tog dheeroo meesha xoolahaana iyana waa kamid laascaanoodo iyana de waa la mid marka saasaa dhaqaalaha dalkan uu bari ku tirsanya mar walbana ay tahay in ay saamigooda iyo waxa ay markaa mudan yihiin inay waxa dalka soo galana inay ka helaan maaha wa inaanay noqonin dheri nin ku dhowbaa laf kala baxa mabagt agtaagani wixii yaraa ee lahayay uu iska qaato marka taana waa saasaan warlahaa.